بسم الله الرحمن الرحيم maanta ay tahay maalin khamiis ah taariikhdana ay ku beegan tahay 31 bisha agoosto sanadka 2023 waxaan war saxaafadeedkan u qabaneynaa inaan bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Banaadir ugu warbixino dhacdo xanuun badneed oo runtii xalay ka dhacday agagaarka suuqa bakaaraha ee degmada Holwadaag taasi oo ahayd in guriga halkaas ku yaala oo burburay ama soo dumay taana ay geysatay dhibaato isugu jirta dhimasho iyo dhaawac abaarihii saqdii dhexe ee xalay waxaa soo dumay guri ka kooban 8 biyaana asigoona ku soo kordumay guri kale oo 4 biyaana ahaa oo dhismo ku socday sidoo kalena gurigaasi uu ku sii duldumay guri kale oo ay degnaayeen qoys Soomaaliyeed dhacdadaasi markay dhacaysay waxaa durbaba ku baxay maamulka degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale waaxda gurmadka degdega ah ee dowladda hoose ee Xamar waxay halkaas ka badbaadiyeen caruur iyo waayeelo gurigaasi ku jiray balse nasiib darro waxaa halkaas ku nafwaayay Allah u naxariistay hooyo Soomaaliyeed iyo gabadheeda oo aan kaga tacsiyeenayno dhamaan qoyska iyo helada ay ka baxeen marxuumiintaas gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa saaki halkaas gaaray si uu bulshada ula qaybsado dhacdadaas xanuunka badneed dhibaatadii soo gaartay dadkii hantida ku basbeela halkaas hantidoodii ku waayay iyo kuwii ku nafwaayayba inuu markaas u tacsiyeeyo wuxuuna tacsi u dirayaa dhammaan qoyska qaraabada ehelada ay ka geeriyoodeen marxuumiintaasi halkaas ku nafwaayay gudoomiyaha wuxuu durbadiiba magacaabay ama u xilsaaray halkaas guddi warbixin dhameystiran ka keena qaabka dhismahaasi u socday cidda dhismahaasi waday injineerada ahaa quality control-ka halkaas quality-ga dhismaha sida uu ahaa isla markiina waxa ay guddigaasi ka soo warbixiyeen injineeradii halkaas dhisay waxaana hadda xiran oo gacanta lagu hayaa oo saldhiga degmada Holwadaag ku xiran 4 injineer oo labada guri ee dumistu bilaabay iyagu dhisaya ama gacanta ku haya ama hore ugu dhisay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu ballan qaadayaa in qof Soomaaliyeed ama muwaadin Soomaaliyeed oo naf waayay oo dhiiggiisa daatay inaanan lisaga hari doonin dhiiggiisa qaabka uu ku daatay isla markaana qof waliba uu heli doono cadaalad sidaa daraaddeed guddiga waxay hadda soo gudbiyeen warbixinna hordhac ah iyadoona laga sugayo warbixin dhameystiran dadka hadda xiran ee injineerada ahna sharciga lala tiigsan doono